Alaykum kusoo dhawaada janaalkayga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bariiskaneeti oo aan ku kariyo qudaarta. Aad iyo aad ugu macaan yahay qudaarta markii lagu kariyo. Marka saan bariiskaan rabaa inaan idin tusiyo sida aan u kariyo. Marka waxyaabaha ay sheeg kow waxaan sameyn doonaa waxaan karinayaa wixii lagu kor cuni lahaa chickenka. Marka waxa u baahan tahay basasha, sayt iyo toon leh iyo saliid iyo baaquligan xawaajiga aan ku qasahayo. Haddana waxaan soo dhaqay chickenka soo dhaqday chickenkana waxaan rabaa inaan jarjaro oo aan dhaxdo aan u babaneeyo sidoo markii aan karinayo ma taqaana si fiican oo ciyoon oo karsamaya haddana xawaajiga dhaxdo ka galaya markii aad jartid xooga aad babaneysid aad oo dhaxdo uga galaa xawaajiga ku bilaawaya waxaan ku daraa wax yar oo toon kabsar caleen yar oo xiran ku daraa kabsar caleenta kan waxa waaye barbecue waxa waaye isna sauce oo waxa ka wada oo xawaaji laga dhigay kan waxa waaye huruud waaye asagana kan waxa waaye waxa loogu talagalay chicken sauce-kiisa waaye kan waa toon iyo kabsar caleen waxdheeyahay barbarooni iyo shiidan toon waaye kan barbarooni kaligiis waaye waxa ku daraa xawaajiyooyin badan saas ani xawaajiga san jecla kan biri waxa waa xawaaji is laga dhigay asagana basbaas yar oo leeyahay bas badan ma lahan wax badan laakiin wax yar oo been oo macaan yar oo siinaya haddana waxaan ku daraa kamuuna ku daraya oo yar wax yar xawaajiyada dhan wax yar uga daraa haddana waxaan ku darsanayaa waxa la kan oo maartay waa kalarka oo cuntada lagu darsado shacfraan daa u taqaanid kana bur waa hal qaando buraan ku darayaa kadibna waxaan ku darsanayaa waa isku qasaa sida oo burbur iga noqon markaas riid ku daro waa si fiican u isku qasaa kadibna waxaan ku darsanayaa maraq digaag oo half teaspoon ku darsaa isagana maraq digaag saa marka iskugu qaso kolay waxaan ku darsanayaa saliid sida isku dhex gasho xawaajiga kadibna waan isku qasayaa marka waxaan ku darsanayaa hal xabo bardhe haddii aad haysto waxaa ku darsan kartaa karooto iyo wax kasta adii oo qudaar is leedahay waa ku darsan kartaa mar walba waxaan jeclahay chickenka markaan karinayo qaasatan marka ilmaha loo karinayo waxaa fiican qudaar in lagu darsado kaligiis waa shiila kartaa wuu aad u macaan yahay laakiin ana waxaan jeclahay qudaar inaan ku darsado marka bardhadaana haystaa bardhadaana ku darsahayaa haddii aad karooto haysto karooto ku darsan kartaa ama bocor wixii adiga oo ka soo horbaxo is leedahay uu macaaneyna liin yaraan ku daray xawaajiga soo liinta aad u cuntada u macaysaa marka wax la shiilaayo markii u fiicanta marka waxaan u baahanahay bas laba xabad toon soo labada xabad toon iyo basasha waxay ii anfacaysaa marka chicken wax dhan isku daro korka uga shubi doonaa oo idin tusi doonaa iyadana marka waxa u baahanahay bas waxa waaye labadan halka xabad basalaan jarjari doonaa bardhadana kulay waa idin tusi doonaa iyadana waan jarjarayaa kanna waxa ugu talagalay waa kan oo lagu sameeyo keega laakiin ani waxa rabaa inaan ku dhex shiisho qudaarta sida sababta waxa waa godan yahay cuntaduna wuu huurinayaa aluminium kana aan waxa istilaab camal u saarayaa labada dhinac hadhowda markaan waxa dhexda uga shubo isku gadi karo waxaan ku buufi doonaa sida idin tusi doono waa subag oo laakiin oo spray oo lagu shubo markii wax aad ku sameynay hoos gelinaysid oo waxa ugu shubaan waxa waaye chickenka ma iiga dhagaayo hoos ama bardhadaba ma iiga dhagayso soo waxaan waa saliid oo laakiin buufis laakiin waa saliid oo lagu buufinayo cuntada marka meesha aad wax gashanaysid hadda bardhadana saana u soo jarjartay wax yar meeshaan aan ku shubanayaa oo waa biyaha ku sii shubanayaa marka hadda kan waa kana diyaar waaye bardhada waxaa sameey doonaa sooskii aad diyaarsaday waxaa rabaa inaan bardhada dhex gelgeliyo kadibna hoos ka dhigo hoos markaa ka dhigane kadib markaa hoos kulli waa arki doontii markaan geli doono hoosaan ka dhigayaa hoostaa ka dhigane kole chickenkii aan kor saaraa marka bardhadana sooska waxa u dhex marinayna waxaa macaanay ka dhigaysa sooskaaneydi sababta oo wax kasta ku dhex jiro idin tusi doonaa sida chickenkana waa kana marka la dhex duleeliyo waa kaas xawaajiisa u dhex marinayo soo xawaaji gudaha ka galaa ma fahmin oo markaad karisid wadana waan dhameeyay basashan jaranayaa basas jaajarna kor uga daraa sida u carafto ee tuuntabo caraf yar siinaysa hadaa xataa waxa ku darsan kartaa qarfaar dheer ma aragtay korka ka saari kartaa hadaa heel haysto waa ku dhex dhidi kartaa caraf le ka dhigay kabsa caleen yar kor babiitina kadibna waa isku daboola kadibna waa diyaar bo
hoose waxaan gelinaa ovenkaan gelinayaa adii 15 minute ama 20 minute iska dhe inta adii kaaga bislaanaysa si fiican iskugu dhex bislaanaya. haddana waa kana waxaan sameynayaa bariiskana waxaan ku darsanayaa qudaartaana ku darsanayaa. qudaar karta ku darsan kartaa aa rabtid hoosaan ka dhigaa marka qudaartaaneti waxaa laga helaa digiraa ku jirto 2 digiraa ku jirto, midda dheer ee cagaarka iyo midda kaleeto oo madowga ah iyo qudaar kale ku dhex jirto. waxaa laga helaa hadaa rabtid haddii aad degan tahay UK waxaa ka helaysaa Lidlka ama Aldiga kasoo heli kartaa. waa qudaar mushakal isku dhex darsan. anigana waxaan ku isticmaalayaa jab basalkaaneti iyo 2 tuuna isticmaala, 3 dham isticmaalayay, 2 xabo tuuna isticmaalaa. tuuntana ma jijibinaya, wax ku sameynaa waa ku dhex ridaa le caraf le kala rabaa. hadhowdi marka aan kariyo waa ka soo bixi karaa. haddaan necabto kala tuun saas la yeelaa caraf le siineysada. marka haddana waa kana saliidan ku shubanayaa kan iyo basashaaneti waa isku shiila. qudaartii marka hadda rabaa inaan shiilo maxaa yeelay qudaarta markaa shiishid waxay ka qudaarta kow shiila kadibna bariiska rabaa inaan ku hordala horta qudaarta aan rabaa inaan shiilo. tan waatana iyo basashii iyo waxaa isku saliidii rabaa inaan isku shiilo. saana isku shiilaysaa qudaarta. waxaan ku darsanayaa huruud yariis waxaan ku darsanayaa bariiska xawaajigiisa oo aan ku darsano iyo kabsa caleen yar aan ku darayaa aan ku daraa markaan ku shiili intaaseti. waa kana bariiska xawaajigiisa waaye. intaana isku shiile waxaan ku darsanayaa qarfo, 1 xabo qarfaan dhex dhigayaa. cuntadu waa aragto waa carfinayaa ma fahantay. halkaas qarfo dhex dhiga iyo heel yar 2 xabo ama 3 xabo 4 xabo aan ku darsaday. marka intaana isku shiilaa ku dhahay carafteeda lagama sheekay karee. bariiski marka biyaan soo ka karsaday waa ku shubay wax saliid kuma daray sababtoo ah sooskan hoos ka dhigayaa saliid leh. bariiska qaleel ku noqonaa kor. waxaa isku darsay 2 xabo oo heel qarfo iyo heel isku daraa biyaan karkarina bariiskiyan biyo la dhigay. bariiska xataa bariiska biyo waxaa la dhigay subaxii camal 2 saac camal oo biyo la yiile iyo cusbo yar. waxay ka dhigaysaa furfur ka dhigay waa arki doontii marka bariiska kariyo furfur oo ka dhigaa biyaha saan u karkarina marka ma wada karkarinayay biyahan marka waxaan ku soo miirayaa basta miir. bariiska soo miira marka shaqo badan kaaga baahan yahay laakiinse wax yaro macaan oo ku noqonaa ma fahantay. marka bariiska biyo waxaan ku soo miiraa sida baastada camal oo soo miiraa. marka soo miira waa kana arso inta soo furfur u yahay oo dheer yahay. bariiskana saa uma furna bariiska gaaban iska bariisku biyaha way fuuriyaan way dheereynayaan biyaha marka cabaar la dhigtid. waa kana saana korka uga shubayaa korkana waxa uga dari doonaa marka saan ugu dhigo waxaan ku darsanayaa shacfraana kor uga shubayaa inta soo qooyo wax yar iyo sabiib. shacfraana ku shubay iyo sabiib marka korna wuxuu sabiibkana maasha Allah macaan waaye hoosna dhanaan iyo waxa ka yaalo marka la isku kariyana lagama sheekay karo soo kusoo baxaayo ma fahantay ilaa ka cuntid. marka saan waa kana waa daboolayaa sheekadu isku dhamaatay ma fahanteen. marka bariiska saan aan u jeclaa qof isii u jeceliyaa bariiskana mar walba hadaa qudaar hoos ka dhigtid oo saan u kariso u kor shubtid bariis qurux badan oo noqonaa xataa marka saxanka ku shubtid. haddana caraf leh oo mataqaana basbaas ku darsan kartaa hadaa rabtid hadaa ilmo cuneen oo kale basbaas cagaar inta jirtid qudaarta hadaa aan shiilaya ku dhex shiili kartaa. waxay kaaga dhigaysaa macaan kaala arag soo dabsaaska jecesha oo kale waa ku dhex darsan kartaa. waa kana bariiska saan oo furfur u yahay hoosta qudaara ka taalo oo qudaarta waxaa waqtiga jaalo ahayd dana shacfraanka jaalo ka sii dhige 3 kalaro wuxuu ku noqonaha oo kaala arag oo maasha Allah bariis oo aad u macaan waaye. qudaartana ilmaha u fiicantaa digiraa ku jirto digirtana waa aragtay aad borotiin u leedahay ilmaha siiyaysid aad u fiicantaa inaad ku karstid digirtan. marka waxaan ka helaysaa idin sheegay Lidlka ama Aldiga hadaa UK dhex joogtid ama UK xataa ma meel walba ku yaala Lidlka oo aad joogta ka heli kartaa. marka chickenkan saano ku soo baxay isdhan marka hadda cunitaan leh ka hartay in la cuno ma fahantay. waana ku mahadsantihiin daawashadiina. waxaan rajeyn doonaa video-ga inaad ka heshay. haddii aad ka heshay asxaabtaada la wadaag hadday ugu cusubtaan subscribe saar sida ugu noqotid qof igu xiran. waana ku mahadsantihiin daawashadiina.